sandaadl ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan warkaygii habeenkan caawa qodobada warka caawa gu muhiimsan waxaa kamid a qorshahaansixinta mashruuca maaleynta kheyraadka ah biyaha ee isku dhafan ayaa gobolka dikhin laga dhaqaaji warka caalamkana ah dhimashada ayaa kor u dhaaftay afartan kun oo qof ah iyadaha wada hadallo habajoojin ahna ay ka socdaan dalka qatar intaasi waxay ahayd qodobadii warka ah u waaweynaa iminkana ah isagii oo dhan bismiillaahi iraxmaan iraxiim

qodaalka beeraha biyaha taranka xoolaha iyo kafaa'idaysiga khayraadka baddu ay wado mashruucan ayaa ah mid isagu kor loogu qaadayo hayrta dalladaha iskaashatada dhinaca beeraleydaah ee gobolada dakhil tojura iyo obokh waxaana mashruucani uu taabanayaa deegaano kala duwan oo ay kamid tahay casiceela sa bondara sankal galaamo halla kow iyo halla laba waxaana mashruucani uu yahay mid sidoo kale lagu garab siinayo qaybaha kala duwan ee dhinaca qodaalka farshaxanka furun leydah iyo sidoo kale qeybaha kala duwan oo qeyb ka ah hinjinta dhinaca dhaqaalehee dalka waxaana u joogay subrfiga gobolkaasi dikhil iyo wakiillo ka socda xarunta sabegi xarunta kley iyada oo sidoo kale ay u joogeen qaar ka mid la shirkadleyda goboladaasi waxaana uu ahaa mid sidoo kale uu joogay iskuduwaha mashruucani taasi oo ahayd mid lagu gubaabinayay mashruucaniyo ahamiyada ballaadhan ee ku fadhiyo kaasi oo ah mid iska kah yan maalgelintiisa waaxda vidaa iyo jamhuuriyada jabuuti sidoo kalena ay ku baxayso lacag ka badan boqol malyuun oo faranka jabuutiya waxaana uu ahaa mid ka socday golaha maamul hoosaadka ee gobolkaasi dikhil iyada mashruucani qeybahaasi kala duwan ee dhinaca qodaalka ee deegaanadaasi uu taamanayo gobolka dikhil tojorrah iyo obokha waxaana ahmiyadda mashruucaasi uu ku fadhiyaah ay tahay mid koor u qaaday haynta bulsho ee qeybahaasi kala duwan shahaadooyin ka turjumaya aqoonta ay kasbadeen ayaana la guddoonsiiyey howlwadeenada kala duwan ee ka qeyb qaatay aqoonkarorsigaasi mashruuca bursh lagu magacaabo ee lagu qabtay harunta golaha maamul hoosaadka h ee gobolka dikhil isku duwaha mashruucaasi oo waraysi r t d ay siiyey ayaa waxa uu ka warbixiyay aamiyadda mashruucaasi ee taabanaya gobolada dkhil dajoora iyo obok waxaana uu yahay mid ay ka faa'ideysanayaan deegaanada casaceela bondara sankal galaamo hallankowya hanlalaba mashruucan ayaa ah mid taabanaya qeybaha kala duwan ee dhinaca qodaalka iyo garabgalka hindisaha mashaariicda kala duwan ee dadku ay ka faa'ideysanayaan waxaana maalgelintiisa iska kaashanaya waaxda fidaa iyo jamhuuriyada jabuuti iyada ahoo ay ku bahayso lacag ka badan boqol iyo toddoba malyuun oo faranka jabuutia warkayga habeenkan <muchas> caawaa waxaan idiinku haynaa <muchas> qormo ka xoog waramaysaa waaxda dhinaca guriyeenta bulshada ee gobolka tajoora faadumo saalax baainoo heysay gudooman gobolka tajoura ama magaalada cadee tajoura maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la arkayaa tallaabooyin hor leh oo ka hana qaadaya gobolkaasi barnaamijyada iyo mashaariicda kala duwan ee laga hirgashay gobolkani tajoura waxaa qeyb ka ah dhismayowga waaweyn ee ka socda ee loogu talagalay dadka hintuudu hooseyso ee gobolkaasi tajoura gobolka tajoora ayaa isagu sii noqonaya mid ifaaya amba sii ballaadhanaya oo dadku ay jeclaysanayaan in ay ka hirgashaan mashaariicyo kala duwan sida dhismaha gobolka tajoora waxaa iminka faraha lagu hayaa dhismihiisa oo weli qodobka laga jirin xarun dhismaha ballaadhan ee ka kooban shanta dabaqadood kaasi oo xukuumadu ugu talagashay dadka hayntoodu hoosayso inay ka faaidaystaan hindisaani waxa uu isagu qeexaya hore umarka qaran ee ka jira dalka iyadoo oo la garab siinayo dadka haintuudu hoosayso sidii u helaan guryo qodobka jarka ama hirgelinta dhismahani waxa uu qayb ka yahay aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele waana dadaalka hore umarneed ee hore umarka dhaqaale ee dhismo ee ka jira dalka barnaamijkan waxaa sidoo kale u daboolayaa heer qaran in gobol isagu ku horoo maray dhinac walba hadday noqoto dhanka dhismaha iyo wixii la halmaala taasi oo dadweynaha loogu tala galay in loo helo guryo oo aad u qurux badan maraan warays la yeelanay guddoomiyaha maamul goboleedka tojoora ayaa waxau yidhi goobtani laga dhisay ee shantan dabaqadood ee guryahaasi gobolka tojoora waxa ay ka agdhowdahay buurta sheekh maxamed dhismahani waxaa loogu tala galay in dadweynaha reer tajoora ay ka faa'iidaan waana bandarado ka kooban shan oo loo dhisay reer tajoora kuwaasi oo ah kuwa hayntuud hoosayso islamar ahaantaasina lacagaha ay bixin doonaan ay yahayn mid qaali ah waxaana taasi ay tahay mid loogu talagalay dadkaasi inay kaga faaidaystaan dhismayoogani waana muraayad inay u noqoto gobolkani tajora dhismayaasha sii tanaya ee koru qaadaya belicda iyo horomarka gobolkaasi tajoora baryahadabe mashaaricadaka jira gobolkaasi tajoora

waxaa sidoo kale habeenkan caawa nadiinhaynaa qormo ka xoog waramaysaa harunta heer gobol ee caafimaadeed ee gobolka cali sabiix mar kale iyofadmasalah gobolkan cali sabiix waxa uu sagaashan kiloometer u jira caasimada jabuuti waxaana uu toban kiloomiter u jira dhinac kale xuduuda aan la wadaagna etoobiya isaga oo ka faa-iideysanaya goobta istraateejiga uu ku yaalo ayaa dadweyne fara badan oo ku nool jabuuti iyo wadamada aanu dariskanaay ka helaan caafimaad iyo daweyn heersare ah tan iyo markaan xornimada qaadan ayaan ka xorownay heryaha gubaystaha jamhuuriyadda jabuuti waxay awlowyada koowaad ay siisay caafimaadka sanadii ugu horreeyay ayaa lagu hawlanaa dhismaha xaruumo caafimaadeed oo taya leh oo dadweynuhu ka helaan caafimaad ha noqoto gobolada dalka gudahiisa ee juulooyinka hoos yimaadaa intaba n ayaa iridaha loo furay dhakhtarka weynee heer gobol ee gobolka cali sabiix ee loogu magac daray doctor axmed cabsii uo war-same dhakhtarkani waa dhakhtar heer sare ah oo leh ilaa iyo boqol iyo toddobiyo toban sariirood laga helo lana daaweynaar sarooo caafimaadeed waxaana iridaha u furay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil oo cumar geelle kaasi oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka ku nool gobollada koonfureed

نلح م genralist iyo بaرk أuتomoبiل ka kooبan لح أمbulاسe u dبe باwرda ugu dنbeya oo meeل kastaba k jawaaبa جدهa وxa نo jooga مbulاسe ba ن joga هl hل uتomobiل ka kooبan لح أمbulاسe e باwرda ugu dنbey oo meeل kastaba k jaوaaبa

بريفي <applause> بنويت واحد لسبب إيه فلو هرمر نقطة هذا النقطة حرمها عصب اللي غير شيء قليل شدوك كان قبل هذا على سبيح أيال بول هرمر عصري هذا النقطة نقطة قلبك عصري أو قارك مده ما دحينا شو مريضة من دنيا سمع له بنقول له قدرك كتر كا الدكتور كني وحولي هاي سن أو سن tan iyo markii qodobka laga jaray dhakhtarkani waxa uu ka jawaabaa caafimaadka dadweynaha tayadiisa sidii kor loogu qaadi lahaa gaar ahaan gobolada cali sabiix iyo dakhil sidaasyo awgeed wasaaraddu iyada waxaay ugu deeqday skaneerkan qal oo ah kii ugu dambeeya casriyaasneyd oo loogu tadhagalay dadweynaha in ay ka helaan caafimaad laguna daweeyo

waxaa isagow na soo gaada ayaa u ihi dadweyne aada u tiro badan kuwaasi oo marba marka ka dambeysa sii taraaya waxaana ay soo raadiyaan daweyntan heer ka sare ah sidii loogu daweyn lahaa marka hore dadka wax la keenaya caasimadda hanoqoto dhaqtarkaweyna dhaktarada kale siday u helaan dawooyin balse maanta alxamdulilaah qalabkani casriga ayaa u fudeedaya <FM> dadkaasi oo halkanaan ku dawaynaa dhakhtarkani waxaa iska dawayn karaa dad fara <FM> badan oo ku nool gobolada dalka gudihiisa noqoto caliisabiix iyo sidoo kale dakhil balse waxaa sidoo kale soo gaada dadka ku nool wadamada aanu dariska nahay kuwaasi o soo rasada daaweynta caafimaadkada noqoto kuwa iyagu ku umalaya intaba oo dhaktarkani lagu daweeyo brifega markale warays la yeelan waxayii dhaktarkani waxasmaxaa in wadamada aanu dariska nahay ay dadka qaar lo keeno si isku daweeyan taasina waxay keenaysaa oo iyago imanayaan inay helaan tayo caafimaadeed iyo qalab casriyah oo dadka u sahalaya inay helaan caafimaad heer sare ah dhakhtarkani cali sabiix waxa uu isagu yahay dhakhtar ku qalabaysan teknolojiyad medicaal ama caafimaadeed oo heer sare ah lana jaanqaada dunida horew martay sidoo kale waxaa laga helaa tayo heer sare oo fadiyaan dhakhaatiirta ka howlgalaa dhakhtarkani cali sabiix

waxayna haweenku ay yihiin midda quweysay islamar ahaantana xoojisay qiyamka iyo caadooyinka aynu caadada u leenahay ahna midda sida habboon ugu hor tagtay mid ka mida ficiladii gumaystaha faransiiska ee ahaa faafinta diinta kiristanka haweenka reer jabuuti si lamid a facooga afrika waxay wakhti hore ay muujiyeen doorkooda muhiimka ah ee lama ilaawaankaah ee ku wajahna dhaqdhaqaaqyadii xornima doonka ee jamhuuriyadda jabuuti waxayna kaqaybgalkooda ay ku muujiyeen siyaabo kala duwan sida kaqaybgalkoodii tooskaa ee dagaaladii xornima doonka iyo doorkoodii taakulaynta iyo weliba midda ugu muhiimsan oo ah abaabulgelinta bulshada dumarku waxay lama horaan u ahaayeen abaabulka dadweynaha abaabulidda mudaharaadyo iyo shaqo joojin iyo weliba koruqaadidda wacyiga ku saabsan sababta madax banaanida waxay inta badan isticmaali jireen shabakado aan rasmi ahayn si ay u faafiyaan fariimaha oo ay u ururiyaan taageerada hadafka ugu dambeeya ee hanashada madax banaanida abhyarta ahaaaya ahaa hormoudka dhaqdhaqaaqyadii xornima doonka iyagaana qaabilsanaa abaabulgelinta bulshooyinka xaafadaha uguna yeeri jiray goobaha ay ka dhacayaan isku soo baxyada lagu codsanayo madax bannaanida waxaana isku soo baxyadaasi ay ku soo bandhigi jireen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba heeso si geesinimo leh ay ugu qaadayeen oo ay ugu baaqayeen bulshada in ay xoojiyaan dadaalka iska caabinta gumaystaha farasiiska waxaa intaas raacsanaa gabayada mamnuuca ahaa wakhtigaas kuwaas oo ay akhrin jireen dhallinyaro cod macaan oo mararka qaar ka ohin jiray bulshada usoo daawashada tagtay waxay cid waliba xasuusan tahay maankana ku haysaa gabaygii dheeraa ee uu qoray abwaankii weynaa xasan cilmi ee lagu soo bandhigay isusooisla mar ahaantana ay tirisay fanaanadii weyneed faadumo axmed dembiil waxaana uu ahaa gabay isaguu xasuus gaara u muujiyey wakhtiyadii geesinimada hagoogsanaa ee geesiyadii soomaaliyeed ee wakhtigii axmed guray iyo candhoole iyo weliba mashaqooyinkii ka dhacay laputriyeer dhinac kale haween fara badan oo reer jibuuti ah ayaa dhaqdhaqaaqyadii xornima doonka galay kaalin lama ilaawaana islamar ahaantan ah lagama maarmaan waxaana ficilladoodii ka mid ah soo ururinta raashiin dawoyn iyo agabya kale oo loogu tala galay halgamaayaashii waxay sidoo kale taageero damiir iyo caafimaad bas kugu jira u fidiyeen dadkii ku dhaawacmay mudaharaadyada dhammaan dhaqdhaqaaqyadii xoraynta ee fl c s ilaa l pe iyada oo loo marayo m pl haween badanoo geesiyaal ah ayaa hubka qaatay oo si toosa uga qayb qaatay dagaalka waxaynay mararka qaar naftooda ay halis u gelinayeen si ay u soo ururshaan xog hoos loogu rido awoodda gumaystaha xataa dhowr iyo toban sano kadib markii dalkeennu hooyo uu hantay xornimadiisa la wada jecel yahay xasuusta ha, wada jirka ah ee reejabuuti ayaa waxay sharaf iyo maamuus u haysaa haweenkaasi haliyeyada ahaa ee sida geesinimada leh uga soo dhalaaday halgankii xornimo doonka ahaa oo wax walba ay u hureen sida maka rooble xabiybegelle sacaada iyo malika waxaanaan marnabo la ilaawi karayn kaalintii iyo duurkii tiirka u ahaa geesinimada haweenka ee allaahu naxariistay hooyo caasho boqore oo ka tagtay dhaxal lama ilaawaan ah iyada oo kadib xilligii uu dalkeenu hantiyey xornimadiisa asaastay ururka qaran ee haweenka jabuutiya marka magaciisa lasoo gaabsho loo yaqaan u n f d guud ahaan haweenku waxay door muhiima ka qaateen halgankii gobonimadoonka ah ee afrika iyago oo sameeyey waxqabad ciidan mid maskaxeed iyo bulsho intaba oo lagama maarmaan u ahaa guusha dhaqdhaqaaqyadaasio xornima doonka ka qaybgalkooda geesinimada lahaa <muchas> ayaa waxa uu suuro geliyey in la gaado gobonimo iyada oo howlgalkoodana uu salka u dhigay ka qeyb qaadashada ballaahan ee haweenka ee dhanka arimaha siyaasadda iyo bulshada waxaa kale oo habeenkalacaawaanidiin haynaa qormo ka xog warramaysa jarajarooyinkii kala duwanaa ee heerka gobonimo doonka ee soo mareyd mar kale iyo maxamed cabdiraxmaan faransiiska ee dhulkeenna waxaa la socday bilowgiiba maamulka iyo ka faa-idaysiga dhulka iyo meel kastoo bannaan iyagoo oo ka duulaya danahooda gaarka iyo aragtidooda ganacsi ee sahamiyeyaashooda iyo howl abuuradooda ay meel mariyeen maamulkii gumaystaha ayaa waxa uu hirgeliyey siyaasad lagu qiimaya dhulka oo ku salaysan kala qaybsanaan waana qorshahan midka uu noqon doona qorshaha guud ee lagu magaaleynaya jabuuti e, laga soo bilaaba asaaskeedii dhinac waxaa la qorsheeyey dhul la dego oo dadku guryo ka dhistaan dhinac si, kalena waxay ugu tala galeen meelo ganacsi dhaqaale ahaana laga faa'idaysto isla markii u degay magaalada jabuuti guddoomiyii leons lagard waxa uu ugu baaqay shirkadaha waaweynay ku sugan dalka faransiiska inay dejiyaan qorshe lagu magaaleynaya jabuuti gaar ahaana qaybtii sare ee eqon iyo e, makabuu guud ahaan qaybta sare oo ah mid aan daadmareyn ahayn ayaa lagu qiimeeyey in ay degaan maamulkii gumaysiga iyadoo qaybaha hoose ee magaalada loo daayay dadka dhulka u dhashay iyo weliba intooda kale ee ay hayntoodu hoosayso xaqiiqduna waxay ahayd in laga soo bilaaba eqon ilaa iyo plase la gard iyo blas ventidoin ay ahayd qaybta magaalada ay ka deganayeen reer galbeedku وحكلو جرت إن قيب كلو كم إذا بلاتودو سيخ بون يوم مغبو أي كي يلين إلى ها جناسي سيد اللقاركي إيه حرون تير ده إيه مامول كاشير دي دبا حديد كام بولفار دو لاغوبليك وحكي يلين جابو لغو إبادة استو إيو جابو وحبرشة أو أي تيجي جرين رجل بيتكو goobtani hadda layidhaahdo dalag dalagta ayaa wakhtigaasi ahayd midda kala badha amaba kala qaybisa labada dhinac ee magaalada laga deganaa iyada oo qeybta sare ay deganaayeen reer galbeedka halka wixii ka hooseeya dalag dalagtana ay deganaayeen dadka dalka u dhashay laga soo bilaaba asaaskii magaalada dadka reer guulaaga ah ee la odhan jiray xariij ayaa ku fiday fagaraha xarbi ee hadda kasoo horjeedka masaajidka xamuudi dhismayaashaasi aan ku talagalka ahayn ee sida degdega ah loo taagay ayaa gaadi doonaa ilaa iyo goobta hadda layidhaahdo bulacaws sidoo kale waa magaca deegaanka bulacaws oo macno ahaan ahaa guryo caws ah oo u bixin doona magaca bulacaws aagasi magaalada jabuuti ayaa kusii fiday dhinaca koonfureed dhaqdhaqaaqyada warshadinta awgeed gaar ahaanna ka faydaysiga milixda ee galbeedka saliin maamulkii gumaystaha ayaa haddaba wakhtigaasi ka walaacsanaa habkii uou xakamayn lahaa bulshada reer guuraaga ah ee ka shaqaynaya shaqooyinka aadka u adag sida garab ridatada farsamo yaqaanada iyo wargiyayaasha iyadoo uu hormood ka ahaa gudoomihii lagu magacaabi jiray wakhtigaasi bierre onri waxa uu gumaystihii faransiisku joogteeyey kala qaybsanaanta u dhexaysa bulshada dalka iyo reer galbeedka iyadoo oo hadafka kale ee ka dambeeya u ahaa xakamaynta isu socodka wadaniga dhexdooda si haddaba arinkaasi uu si dhaba u xakamayo waxa uu gumaystuhu meel mariyey asaaska xaafadaha bulshada wadaniga u gaarka ah marka laga yimaado qaybihii bender jadiid iyo daarasalaam waxaa xaafadaha gumaystuhu asaasay la siiyey nambaro laga bilaaba kow ilaa iyo toddoba iyo weliba xaafada xumbuli maamulkii gumaystaha ayaa sanadihii lixdamaadkii iyo toddobaadanaadkii asaasay xaafada kartiile oo ka dambe loo bixin doono kartoon hadafka gumaystuhuna si cad ayuu u muuqday waxaana uu ahaa hirgelinta wax waliba oo suuragal ah oo ka hortega isdhexgalka bulshada wadaniga ah marka koowaad halka marka labaadna uu rabay kala qaybsanaan sax ah oo u dhexaysa reer galbeedka iyo bulshada wadaniga maamulkii gumaysiga ayaa caasimada jabuuti ay u ahayd xudunta dhexe daniisa waxayna ku istaageen balmukeyga xumbuli wixii intaa ka sareeyey maamulkii gumaystuhu wax aqoona uma lahayn waxaana qaybtaasi u gumaystuhu qiimaystay uu door bidana inay gacantiisa ku jirto uu ku meerin doonaa siley qaybtaasi bulshada wadanigu waxay ugu yeedi doonaan belbela belbela e iyo nawaaxigeeda ayaa haddaba waxay noqon doonaan xalka ugu saraysa ee laga soo curin doono iska caabinta gumaystaha iyo rabitaanka madax banaanida -si, allahuraxmade waxaasi nahadin lee nagusoo gaadhay geerida habeenimadii xalay toole ee ku timiday agaasime ku-xigeenkii hore ee wararka ah ee r t d cumar cali cige cumar cali cige ayaa ahaa rugcadaa saxaafadeed oo wakhti dheer ka howlgalay r t d bilowgii sideetamaadkii ayuuna bahda warbaahinta kamid noqday wuxuuna ka warami jiray telefishinka iyo raadiyaha waxaa kale o wada shaqeyne lahaa saxaafada qoraalka ee bress creetka intaasi kadib waxaa uuu digarogtay waaxda waxbarashada isaga oo bare ka noqday gobolka ubukh r t d ayuu dibigu soo noqday waxaana madax uka noqday laamo kala duwan oo r t d ka mid ah bilowgii sanadadii labadii kun ayuu noqday madaxii xafiiska sheenka santiniidka ee r t d sanadkii labadii kun iyo afariyo tobankii ayaa loo magacaabay agaasima ku-xigeenka wararka ee r t d isagao ahaa ilaa sanadkii laba kun iyo labaiyo labaatankii allaahu naxariiste cumar cali cige waxa uu ku suuntanaa oo lagu xasuusani doonaa dadnimo iyo dabci wanaaga waxaana uu ka mid ahaa tirarka adaga ee waaxda dhinaca wararka ee r t d waxa aan murugta la qaybtamaynaa qoyska marxuun cumar cali cige iyo e sidoo kale guud ahaanba shaqaalaha golaha raadioga iyo telefishinka jabuuti r t d waxaan eebo uga baryaynaa in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo intii ka hadhayna u samiri iibaan ka siiyo inaa lilaah wa innaa ileyhi raajicuun intaasi haddaan uga imanno wararka dalka wararka caalamka sidii aan qodobada warka kusoo sheegnay waaxda caafimaadka hajiida khaaza ayaa iyadu waxaa warbixin ay kasoo saartay colaadaha ka socda tan iyo toddobadii octoobar ee sanadkii hore jiidaasi khaaza tirada dhimashada ayeyna ku sheegeen afartan kun oo qofa in ay ku dhinteen ajiidaasi khaaza waxaana ay sheegeen in ubad iyo haween ay u badnaayeen dadkaasi sidoo kalena kumanaan kun oo kale ay ku dhaawacmeen waxaa deegaanada ugu waaweyn ee dhibaatooyinkaasi ay biniaadamtinimo ay soo gaadheen ka mid ah deegaanka khanyonis ee jiedaasi khaza waxaana ay tahay mid iyadu sidoo kale ay ka socoto dalkaasi qatar waa waan nabadeed oo laiskugu soo dhaweynayo dhnacyada dhinacyada hamas iyo sidoo kale israel wararka ah caalamka waxaa kale oo kamid ah madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta maxamuud cabaas oo buuqasho ku jooga dalka turkiga ayaa waxaa khudbad uu ka akhriyey baarlamaanka dalkaasi turkiga ee magaalada ankara waxaana madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta maxamuud cabaas uga mahadnaqay garab galka madaxweyne erdogan iyo baarlamaanka iyo shacabka iyo xukuumadda dalkaasi turkigu ay ummadda falastiiniyiinta la garab joogaan waxaana madaxweynaha maamulka falastiiniyiintu uu u sheegay wadamada carabta iyo sidoo kale xogayaha guud ee qaramada midoobay in uu gaadhayo jiida khaza si ugu kuurgalo howlaha dhinaca bini-aadamtinimo ee ka jira jiidaasi khaza waxaa mar kale uu ku baaqay in israa-il ay joojiso gumaadka arxandarro e ku hayso ummadaan waxba galabsan ee falastiiniyiinta ee ku dhaqan jiida khaza wararka caalamka waxaa kale oo ka mid ah iyada oo ay ku dhawaaqday hay-adda caafimaadka aduunka ee o m s halista iyo faafitaanka uu leeyahay xanuunka lagu magacaabo varion dembexba varion desange kaasi oo ah halis ku ah aadamaha waxaa haddaba laga helay qofkii ugu horeeyay magaalada stocklom ee dalkaasi swedhen wwaxaana la gurmad la gashay iyo sidoo kale heeganba waxyaha caafimaadkaa ee dalkaasi swedhen iyada oo dolalka reer galbeedka iyo qaaradda reer eurub sidoo kale ay iyaku geliyeen heegankii ugu sarreeyay si looga hortago faafitaanka xanuunkaasi in uu ku faafo qaaradda reer yurub intaasi baa daawadayaa lagu dambeysay warkeyga habeenkan caawa waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha iyo farsamo yaqaaninta igala qeyb qaatay soo tobinta tooska ee warkan warkan war lamida intaan ku kulmi doono nabadgelyo iyo noolikulant